24kii saac ee ugu dambeeyay ayaa dowladdu soo xamar waxay qayb ka mid ah wadooyinka caasimada ka waday olole nadaafadeed oo ballaaran kaas oo qashinka iyo carada looga qaadayay laamiyada ay nadaafadu ka socotay. Gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka xambaara booyadaha ayaa ka qayb qaadanayay nadiifinta wadooyinka si loo muujiyo bilicda caasimada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer socda ku maray goobaha ay nadaafadu ka socotay iyagoo ku amriyay ganacsada meheradaha ku leh hareeraha wadooyinka in aan la aqbali doonin wax kasta oo caqabad ku ah bilicda. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ganacsada u sheegayay in la burburin doono dhismooyinka sharci darrada ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camr Shakeeti ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee socda. 7 saac ee bar ah hadda aan taagannahay waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda caasimada gobolka Banaadir iyo bilic soo celinteeda. Waxaan qabanay howlo badan, waxaan qabanay magaalada oo dhanaan nadaafad ka bilownay, waxaan kaloo qabanay goobihii ku yaalay ee laamiyada ee mashbeeriyada oo sharci darrada ahaa dhammaan waa burburinay. Waxaan rabnaa inaan sidii caasimadda ay ahaan jirtay dib loogu soo celiyo har iyo habeen sidaan inay ahaato caasimadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed meel kastoo sharci darraa inuu ku ganacsanin uu aadaa suuqyada loogu talagalay ganacsiga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in xasilloonida iyo horumarka caasimadda ka jira ay tahay mid ay caalamka ku dhiiran karaan imaanshiyaha Muqdisho. Waxaan ka rabnaa inay bilicda ayaga door ka qaataan. Waxaan ka rabnaa qof walba oo hortiisa dukaan kule ama hoy kule ama hotel kule inuu ilaaliyo nadaafadda iyo quruxda. Insha allah waxaa jiri doona siduu hadda ka hor hore usoo saaray madaxweynaha gobolka Banaadir wareegto ku saabsan in la ganaaxi doono cid walba oo horteeda intana nadiifin lagu arko qashin. Marka waxaan annaga u taagannahay saacaddan ay tahay 9 saac habeenimo inaan laamigii dhaqno iyadoo magaalada dhowaan ay marti gelin doonto wufuud heer caalami ah oo kala duwan. Marka ma rabno labadan laami dhexdooda in qashin iyo wasakh lagu yimaado. Caawa laamigii waa dhaqnay, waa hagaajinay. Marka waxaan rabnaa insha allahu in la ilaaliso, waana joogteynayna, ma noqon doonto wax hadda bilow ah. Horena waa loo samayn jiray, laakiin caawa dardar xoogan aan ku qaadnay amnigii arrimihii bulshada gobolkii waxaydna ka maqneen. Amni ahaanna oo arkaysaan inaan hadda maaragtay ku dhex shaqaynayno laamiga, marka aad u mahadsan tihiin qof walba waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyo. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.